xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaan baxarig iyo arrimaha waxay joogtaa dowladnimadii, waxay joogtaa mustaqbalkeennii oo madow ku jira. Nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo waajib baa saaran, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo. Suldaan cadde gude saakiina soo gaadhay in la xiray, waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga, inay joojiso leanno xadhiggu waxba soo dhoweyn maayo. Sida la wada og yahay, suldaanka waxaa la qabtay xalay, dowladdaa qabatay. Waxaan leeyahay, aanu leenahay dhiirranida lagu dhiirranayo madax dhaqabeedka ee gacanta dhiirran, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo. Sida la wada og yahay, suldaanka waxaa la qabtay xalay, dowladdaa qabatay. Waxaan leeyahay, aanu leenahay dhiirranida lagu dhiirranayo madax dhaqabeedka ee gacanta dhiirran, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo. Xaligu sidiisa xal maaha, kawaayeelkuna waa ka sii xun yahay. Xaaladda taaganna wuxuun buu ka sii xumaynayaa. Qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay cambaareeyeen islamarkaana wax laga xumaado ay ku tilmaameen xadhigga xukuumadda Soomaaliland habeenkii xalay ahaa kula kacday Suldaan Cabdigudo oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliland. Sidoo kale madax dhaqameedkan iyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ayaa ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, halka ay xukuumadda madaxweyne Biixin ku adkeeyeen inaanu xadhiggu xal ahayn, islamarkaana dalku u baahan yahay samata bixin iyo sidoo kale in xukuumadda ay samayso tanaasul iyo talo lagu badbaadinayo dalkani. Asalkeeda shirkan sharaa'id waanu shalay u ballannay, wuxuu daranaa labada qodob ee hore loo sheegay oo ah inaanu dadka ku dhiirigelinno dadka isxilqaamay ee dadka waddankana qaaliga ku ah ee isu xil saaray hawshan inay ka shaqeeyaan in loo dhiga nuglaado, oo mucaaradka iyo dowladduba ay u dhigan ugulaadaan iyo madaxweynuhuba iyo ciddii ay wax uga baahdaanba inay wixii ay uga baahdaan la qabtaan oo ay maaragtay ku caawiyaan. Iyo inaanu soo jeedinno wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya, dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo koray siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada duulin karta. Marka inaanu ku talino wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, in qolo walba aanu nidhaahno ka fogaada qodobka soo raaca, waxaanu ka codsanaynaa oo qorshahaygu ahaa inaanu ka codsanno. Rag waaweyn baanu nahay, magaaladaanu ku jiraa, dadku waa dadkayagii. Waxyaaba badan oo mararka qaarkoodna cabsi geliya waanu soolan ayaanu maqlaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan, hadday mudaharaad tahay iyo hadday ereyo xanaf la tahay, dhammaan wax kasta oo fogeyn kara nabadda iyo hawsha xalka aynu raadinayno, wax kastoo carqaladayn kara inay ka fogaadaan ayaanu ka codsanaynaa. Saasaanu madaxda xisbiyada mucaaradka ka codsanaynaa iyo taageerayaashoodaba, leanna waxa weeyaan
waxaanu ka hadlaynaa waa nabad dowladnimadeenna waa nabadaas uu waxa kaliya ee keenna baqtay iyo keenna taagta daran iyo keenna qaniga iyo keenna bayac mushtariinay iyo keen waxa dhamaantan ina wada deeqa aynu ku wada noolahay waa nabadaas uu marka waynu ilaashanaynaa wixii dhacayna ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ikhtiyaar ina gaaray ilaahay inuu samiriyo iman naga siiyo wixii inagaga dhin dadkii inaga dhintayna ilaahay jannadii uu geeyo oo qabriga u nuuro kuwii dhaawacmayna ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaawacooda ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo waynu ilaahay ka baryaynaa waxa kale oo iyadana aan u soo jeedinaynaa dowladda xadhigu halkan sida saadintuba sheegeen qolyihaanu la ballannay aanu weliba islahayn mucaaradka nimanka kelmadda ku sii odhan kara aanu doonayn in buu ku jiraa suldaan cadde gude saakiina soo gaadhay in la xidhay waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga inay joojiso leanno xadhigu waxba soo dhoweyn maayo marka dadka xidhan waxay u baahan yihiin in la soo daayo insha allahu marka degdeg xal loo gaaro waa la sii dayn doonaa oo dowladdu waxaanu ka codsanayna inay soo daayaan suldaankuna isagoo in xorriyaddiisa loo soo celiyo maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadkaanu la xidhiidhnay de waxay naleeyihiin hadallu yidhi de hadalla miyaanay dhaafinoo la dhiman miyaan rag la aasin miyaanu qaar dhaawacnayn dowladdu inay intaa hadal la yidhi ka dulqaadan kari weydo de maba ah maba aha waxaynu u baahannahay inaynu xal raadinno wax kasta oo xalka fogaynayana aynu ka fogaanno dowladdana aad iyo aad baan uga codsanaynaa markaa wax kasta ama hadal ha noqoto dhiif leh ama xadhig ha noqoto inay iyaguna ka fogaadaan oo joojiyaan suldaankana in la soo daayo ayaanu codsanaynaa waa odayadii waddanka raggani maanta mucaarad iyo muxaafid midna ma joogto waxay joogtaa noloshii waxay joogtaa jiritaankii waxay joogtaa dowladnimadii waxay joogtaa mustaqbalkeennii oo madow ku jira nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo waajib baa saaran ama dibad ha joogo ama guda ha joogo ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay towfiiqdayna waafajiyo raggaa hawsha ku jirana ee isxilqaamayna aada iyo aada baanu ugu hambalyeynaynaa ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo dowladda iyo mucaaradkuna inay aada iyo aada ugu dhegan uglaadaan baanu ka codsanaynaa mawduuca maanta shirka jaraa'id uu ku tacalluqaa waa sida ay salaadiintii ugu horreysay sheegeen waa dhinacyo badan buu taabanaya oo ku tacalluqa amniga iyo nabadgelyada waddankeena Soomaaliland iyo arrimaha khilaafka siyaasiga ee maanta taagan iyo xaaladda uu dalku marayo afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo salaadiintu dhammaantood bay ka wada dhawaajiyeen waa qodobka koowaad maanta waxaa u kacay dalka ergaba ergay ka dambaysaa maadaama Soomaaliland looga bartay inay dhexdeeda khilaafaadka ay xallisato oo qarankani kusoo nabaday caanamaalay maanta ergadan kacday oo rag waaweyn oo acyaani ku jiraan oo yacnii maanta la filayo insha allahu bismillahi kariim waxaanu kusoo talagalnay qodobka koowaad inaan ugu ducayno inay ka midha dhaliyaan ergadan ugu dambeysay maanta ku jirta ee u kala dab qaadaya axsaabta iyo xukuumadda inuu allah ku guuleeyo ayaan marka hore ducaan kusoo talagalnay inaan u ducayno allah ku guuleeyo baanu leenahay midda labaad dhinaca labaad waxa weeyaan axsaabta mucaaridka oo dhaqdhaqaaqyo badan beryahan waddanka gudihiisa ka waday iyagana inaanu halkan kelmad ka dhinaahno xukuumaddana kelmad ka dhinaahno shacbiga guud ahaan gudayo dibadna inaanu iyagana dhinacaha la hadalno oo nula dardaarano maadaama doorka ugu weyn ee muhiimaddan u hayno ummaddana ay tahay maadaamaanu salaadiinta ummadda nahay inaanu doorkii aanu kulahay ka qaadanno
وأفرتها قضبة وصدا أي شيء سلادين تيجوا ري حكومة وحنو سو شهدينينا إلى شوشيسو دمام بحرك يو أرماه ويقي كرينا وتقولي أنا بعيو مدة لفتي كده لباسه تو كسو قاريسو دمانا بحابيس تهروح ليت يا سلطان كحالي لقبت السودان أحمد عدو قده الحرية دو دو سو عليسو قضف كاسر الحكومة لنا حسابة المعارض كاه يقرأ لي العضو حول لنا انت هو هذا الكي سعوده يا ووانت سعوده يقي حكومة دو إلو نقل نقول هذا إن شاء الله بإذن الله كريم حلق الله نقا يو إلو سلق الله نقا يو الحالة خلاف كان إرقادة كو شكتين كو عان سيام من يقرأ كو بورينينا إن شاء الله لبضل النعمة سمرد واحد يصير بلد دامن لقبت له ده دامن لقبت سمرة ثل ما ترى صلاة دينان سكون يميت وين السياس كون سيد يجنو أنا قول إن شاء الله بسم الله كريم الله يكون رشين من الله يلقى سوا أفشاره وين قال دماغه قضية الثاني ويس أفكار تبوح عليك قارو إرجع دلفت كده دعوك بعد وان إن شاء الله وان كد وان وان شيش كانوا كهينينا ويعني وحال إيجينا إن شاء الله بسم الله كريم وحي كهري ما دي نظام كده وحال يحنا قب هذانا diyaar baan u nahay salaadiin ahaan ee dalkeenu maanta abaaro ku jira ilaahay waxa ka bariyeena inuu abaaraha naga soo jabiyo subhana wa ta'ala rahmat khayr qaba allah ino shubo dambigeena allah dhaafo khalkhalkii khilaaf kana allah naga hayo in waxaan maanta halkan isugu nimi sida salaadiinta ay u horaysay sheegtay xaaladda taagan inaan waayelahan iyo madax dhaqan ahaan wixii nagaga haboon kan ilaahno ee wanaag iyo wanaa sida salaadiin tagay horaysa sheegtay waxaan u balansanayn maanta inaan halkan shirkan jaraa'id ku qabano inaan soo jeedino xaaladda ay imika taagan dadka hawsha ku jira ee waayeelka ee qaar hadlay qaar aan hadlin bale meel xun baa ma khilaafku inaga maraya sida ma inaan ahaan jirin uu soo jiitamay dad badan oo horay isu xir saaray oo ma aragtay aan arrinkaas u miro dhal yeelanin maanta waa meeli u dambeysay waxaan u soo jeedinaynaa dhinacyada arrintaas ay qusayso mucaarad iyo xukuumad iyo cid kasto wax kaga xirmaanba sidii xal loo gaari lahaa waddankeena buuq iyo khalkhalkii khilaaf kuga bixilaa in arrinta loo dhiga nuglaada dadka gacanta ku haya in la maqlo in arrinka loo dhigo nuglaado waxa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo in hadalka xanaftana la joojiyo sida odayaashu sheegeen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaan u soo jeedinaynaa intan arrinta dadka ku hawlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan oo ay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadal xumo aba ay joojiyaan ujeedka iyagu intaasuu ahaa waxa shirkan jaraa'id naga mid ahaa salaadiinta maanta aanu halkan ku balansanayn inaanu ku qabanno ee baaqa aanu soo jeedino sudaan axmed ismaan cadde gude oo xalay la xidhay waxaanu leenahay dadka xidhan dhammaantood ha la soo daayo suldaankuna ha ugu horreeyo ha la soo daayo xal gusidiisa xal maaha ka waayeelkuna waa ka sii xun yahay xaaladda taaganna wuxuunbu ka sii xumaynayaa waxaan leeyahay arrintaa wanaagga laga galo dadka gacanta ku hayana ha la maqlo si gaara waxaan u leenahay madaxweynaha odayga ummadda tahay khilaafka waddanka ka taagan sida ugu dhaqsaa badan in looga gebagabeeya sidaasaan idin soo jeedinaa madax dhaqameed ahaan annaguna xaaladda waa la soconaynaa haddii ilaahay naftay noo daayo oo waayeelnimadana faraysa waxaanu rajaynaynaa inaan aqbashaan dhan walba shirka jaraa'id aanu maanta qabanayno wuxuu ahaa shir noo ballansanaa shalay oo aanu salaadiinta qaar ka mid ay saragnay inaanu qabanno shirkan jaraa'id oo ballantiisu shalay ahayd ayaa noo qabsoomay waxaanu la hadlaynaa oo aanu doonaynaa inaanu ka hadallo kacdoonka iyo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland ku sugan tahay
mar hadaanu nahay waayeelkii Soomaaliland xil baa naga saaran inaanu ka hadalo mar walba deganaanshaha iyo nabadgelyada dalkeenna ee aynu haysano ee adduunkeenu kuma jirto sida aynu ognahay mudaaharaadyadii dhacay dabadeed iyo muddada khilaafkii ku sinaba waxaa ku jira dad dalkan Soomaaliland qiimo weyn ku leh ayaa dhexdhexaadin ku jira inay xisbiyada mucaaradka dowladda iyo howlaha wax ka qabtaan oo khilaafka siyaasiga ay dejiyaan marka waxaanu leenahay marka hore ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu muwaafaqo siiyo oo ay ku guuleystaan arrinta ay wadaan dhinacyada ay khusayso hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca mucaaradkaba waxaanu codsanaynaa in loo dhiga nuglaado oo aad iyo aad arrimahooda loo soo dhaweeyo ay soo dhaweeyaan taas intaasaan ku dhaafayaa qodobka kale waxa weeye kacdoon baa jiray dadna ku dhintay mudaaharaada oo aan weli xal laga gaadhin oo iska jiray dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradku waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaq iyo hadalka kulul iyo hadalka xinifta leh ee duulinaya inay joojiyaan dadka taabacsana sidaasaanu faraynaa mas-uuliyiinta xisbiyada hoggaaminayana sidaasaanu faraynaa qodobka saddexaad ballanta aanu shalay dhiganay waxa ku jiray oo nala ballansanaa oo ay ahayd maanta shirkan inuu ka soo qayb galo aanu kaga hadlayno arrimaha aan soo sheegay Suldaan Axmed Cadoguddi sida la wada og yahay Suldaanka waxaa la qabtay xalay dowladda qabatay waxaan leeyahay aanu leenahay dhiirranida lagu dhiirranayo madax dhaqabeedka ee gacanta dhiirran waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo Suldaankana la soo daayo oo xornimadiisii loo soo celiyo iyo dadka kale ee xidhanba waayo xal maaha xadhigu dadka Soomaaliland waa dad xadhigga ka gilgisho oo xadhigu aanu u wanaagsanayn mar haddaynu arrimo nabadeed wadno mar haddaynu arrinteenna dejinayno mar haddii lagu dhex jiro mar haddaynu wanaag filayno waxaanu leenahay dadkaa xidhan oo Suldaanku ugu horeeyo Suldaankana ha loo soo daayo kuwa kalena haas xadhigooda ha loo eego waxaa durkiyeyna waxa weeyaan khilaafka siyaasadeed ee taagan waxaanu leenahay marka hore ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo afjaro khilaafka siyaasadeed iyo wixii arrin xumo ah ee dalkeenna ka jirta labadaba in ilaahay naga soo afjaro ayaanu ilaahay ka baryaynaa mar labaadka dad acyaana oo qiimo ku leh dalka oo sharaf ku leh oo odayaala ayaa ku jira arrinka imanka ergadii u dambeysay ee ku jirtay ee dhexdhexaadka ahayd ee ku jirta sida aynu ognahay ayaa ku jirtay imanka waxaanu rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka dhaliyaan ilaahay idinkii waxaanu leenahay cidda ay khusayso labada dhinac ee siyaasadda khilaafkoodu ka taagan yahay inay u dhega nuglaadaan wixii ka soo baxa cayaanta iyo ragga aynu maxaanku dhahdaa qiimaha leh ee ku jira hawsha labada dhinac dowladda iyo mucaaradka labaduba waxa kaloo aanu leenahay oo codsanaynaa labada dhinacba inta halkaasi socdo ee hawshaas ay ku jiraan inay hakiyaan dhinac waliba wixii uu hawl arrintaa uu kaga geli lahaa si adag oo aan loo baahnayn inay labaduba hakiyaan baanu codsanaynaa oo xisbiyada mucaaradku iyo taageerayaashoodu inay hakiyaan ha
هدي أي محن كل هذا الحنفلة إيو ظهراديو إيو أي أي وضان إنا هكيا ما نقعد سنينا حكومة دروح نقعد سنينا إنا يسولوين أي كم مقطه سولوين يدي كنا أي كم مقطه وحيان حلهين إن حل جو قارينين إيو كم ذي هاي حركو إيو كم ذي هاي قب قبشدو يدنا إنا هكيسو أيان يدنا قعد سنينا سيد الله شيخي سلطان أحمد عدقودي هل كان ما أنت كوكو رايين وكنا قلق غيب قلق شركين شرايد نسيب درو ما يدعين عاو ما أنت دي واحدين هاي سيدي لوقنا هاي حالي بعلاقبتي قرشها ما أنت هل كان أنكو هاي نينا كامد بوها وحنو لينا هاي حل ماها حريقو سلطان كا وحنو لينا هاي هل سودا ايو إيه انت كاري احر حران يا حارضة سياسة ديالو حلحيران لباتو وينو إما كي نغتاقنو كريم مجرتو ولا ليا اللبا دينا دينا عبا وحانو كعود سنينا إنا أولاق نقول لها تاو حيا كسو بحيا هالكا عود سيقا يغانا تيهي قليسان وها كسان لبا دينا با وحي آنو محان كورا ينو كينا يا لباتو دنبئي يا هادل دنبئي يا حانف دنبئي يا حارق دنبئي إن لها كيابان عود سنينا إبران شاكر سي بي تي في حرقيسة.